waxa magaalada Borama ee xarunta gobolka Hawdal lagu qabtay xuska sanad guurada 61aad ee ka soo wareegtay maalinkii Soomaaliya xornimada ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska. Munaasibadan waxay mid loo soo agaasimay si heer sare ah ayaa waxa soo qabanqaabiyay maamulka gobolka Hawdal. Munaasibada ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo mudan kala duwan. Munaasibada ayaa waxa ka hadlay maamulka gobolka Hawdal iyo degmada Borama iyo mudantii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay xuska munaasibada 26 Juun, iyagoo intooda badan ka sheekeeyay taariikhdii sooyaalkii la soo maray. Maanta calanka nabad baynu haysanay, Soomaali lay guul. Waxaan leeyahay Soomaali laan hambalyo, waxaan leeyahay 26 Juun Soomaali laan beelka soo joogto hambalyo. Waa maalintii aan xorownay ee gubaysi ka xorownay ee diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baynu ku xorownay. Yacni gobolka Hawdal Soomaalilaanta, Soomaalilaanta waynu leenahay innagaa Soomaalilaanta li de nin xabad haya oo xabad rida innagaaba kaga culusoo fiican lixijeelada inaan uga lixijeelo badnaana cid kastaba ayaa muhiima. Maalinta calanka ninkii salaanta qaatay kaana siibka nasaar kii Ingiriiskana hoosi soo dejinayay kii haddii la idhaahdo Soomaalidana sarow saarayay Cabdiraxmaan Axmed Cali buuha. Waxaan leeyahay Soomaalilaan ha noolaato, ha dheregto barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhahay naga dhigo. Allah ay noo kadmo, ha laysa saamaxo, Ilaahay ha laga boqo, Soomaalilaannimadana ha la adkeeyo, tanayna deeqiye aan ku wada dadaalno. Innagaale 26 Juun Soomaalilaan baa leh, Soomaaliya ma laha cid kalena ma lahe innagaa iskalis 26 Juun. Ninku inuu jeclaado meesha uu ku nool yahay waa milal iimaan bay ka mid tahay. Dee xorriyaan u dalbaadegaynaaye adduunyada meelo badan oo aan soo maray 10 sanadood u dambeeyey baa jira. Buqcadda Soomaalilaan meelaan kaga sharaf iyo karaabo baladnahay horta ma jirto. Waxaan leenahay wax kasta oo culays nagu yimaada iyo wanaagba inaan isugu dulqaadanno, ku samirno, iimaansanno. Waxaasi waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay nasiibka inoo siiyey. Waxaa keliyan doonayaa inaan horta taa ilaashanno. Marka waxa weeye meesha aynu wada iimaansanno Soomaaliland ha noolaato. Maanta waa maalin weyn, waa 26 Juun 2016 kadib. Waxa weeyaan waa maalin ku suntan weeye qarannimada Soomaalilaan. Waa maalin aad iyo aad u weyn. 2016 kadib Soomaalilaan ay tahay mid de facto ah oo aan la dafiri karin. Marka waxaan leeyahay Soomaalilaan waa qaran jira, waa 16 sanadood ayaa laga joogaa maalintii 26 Juun aan qaadanay. Martaana waxaa ku suntanayd 26 Juun waxaa ku suntanayd Soomaalilaan 1930-kii uu sareeyay ugu dambeeyay 19-kii bay wixii ka dambeeyayna Soomaalilaan baa ku suntan. Marka waxa weeyaan waa maalmo aad u weyn, aad iyo aad baan ugu faanaynaa. Habeenkani waa habeen muhiimaho, wuxuu u baahan yahay taariikhdiisa inaynu ka sheekayno iyo wixii aynu dee u qaadanay gobolnimada inaynu isku dardaarno. Wadanka waa wada leenahay, khayrkiisa iyo shirkiisana waa wada lahaano, dhinaca ka soo wada jeedno, qalbiga aan u sii dayno. Anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya duqii degmada Borama, waanu iimaansanay degmadii aanu ku dhalanay. Waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu joojiyey caawa oo 16 sanadood ay ka joogto maalintii calankii Soomaaliyeed laga taagay waddankeenna. Calankii ugu horreeyey ee laga taagay ee magac Soomaaliyeed lagu taago in laga taagay Soomaalilaan. Waxaana dadkii yacnii muxuu ahaa ugu horreysay muxuu ahaa cawdii xorriyadda dadkii uriyey ee dhadhamiyey banna. Anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya duqii degmada Borama, waanu iimaansanay degmadii aanu ku dhalanay. Soo wajahan baa la sheegay, horumar baa la sheegay. Annaguna insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa inaanu horumarkaasi qaybtayada qaadano oon degmada ku hoggaamino haddii ilaahayda sidii ay u noqon lahayd mid waxyaabahaas oo dhan la jaanqaada degmada Borama iyo magaalada Borama ay noqdaan
magaalada dalxiis oo lagu soo hirta hadii ilaahayda waxay nagu mahadnaqaynaa ilaah maantaneena joojay sanad guuladii 2016aad ee ka soo wareegtay maalintii gumeysiga ingiriiska wadankeena ka guuray Soomaaliland taa taariikhda badan bay lahayd tii koowaad ee magacan Soomaaliland ee British Protectorate markii laga soo guuray maalintii aynu magacaas qaadanay Soomaaliland maalintaas uu koowahay aan qalbiga u furro oo aan hayna gasho dalkeena oo aan iimaansano jamhuuriyaddeena Soomaaliland hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland